مناسبة سير سيرلوسو أقاسمي أو لغو أبال مريني شقال وينها شركة دبي حسادة قلين كي سنباو أيا وحا لغو قبتي مقالة ده هرقيسة قارهان هوتيل قوليد وحا مناسبة داني كسوقيب قلين لح بقول إيو كتون أو كميد شقال وينها شركة ده سنباو مركا لغن ريبو شقال وينها هيغن كوكوشيرا مناسبة داني وحا كسوقيب قلين مسوليين كالدوان أو ككال سعودي حكومة ده سومالان تراكيش وغو سرسريسي شركة ده سنباو إيا شقال وينها شركة سنباور إلا بالمرينيي وغهرين وحقوب تاسيكا هاللي مدني عبد الله بير شيا ماريا قودة شركة سنباور وحان هم بليا بلاران ودريا شقال وينها شركة الليل كي سنباور انت هالكن شوكتا ايو انت كلا شقادة كجرتا اي نغا مقامبا وحان وغو هم بليين ايا ان حفلة دي سندلاها هيد اي نو هالكن كو قبنو ay ka soo wada qayb galaan iyaga iyo xaafadooda xaasaskooda iyo caruurahooda iyo dhamaan ehelkooda iyo cid kasto oo company-ga Sunpower ku nool ama meel ka soo gasha waxa leeyahay hambalyo walaalayaal waxaynu nahay dadka shaqeeya adeeg baahida aasaasiga ka mid aadna qiimo u leh bulshadana meel sare ayad kaga jirtaan laantiin iftiinadani may jireen idinka ayaa maalin walba ka shaqeeya habeen kasta u taagan inay dadka ku nool magaaladeena Hargeysa iyo magaalooyinka kale inuu dabka siin leer ka siinaba inay leer helaan oo ay ku shaqeeystaan oo ay hawlahooda ku qabsadaan habeen iyo maalin idinka u taagan dhinac kale waxa hadalkii iska daba qaatay agaasimaha shaqaalaha iyo mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda adeeg galeenka bixisa ee Sunpower abaalmarinta la wada heli maayo inteena kale waxay nagu filan waad mahadsantiin iyo shaqo fiican baad qabateen oo aniga iyo idinka oo wada shaqaalaha ay nagu filan laakiin waxaan ku maamusi doonaa 86 ka mid ah shaqaalaha shirkadda oo la siin doono abaalmarin lacageed iyo shahaadooyin sharaf ka ku halka yaala oo lagu maamusi doono waxaanu runtii aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay inaan maanta maamusno shaqaalaha waxaanu rabnaa inuu si maamulna ku gaarka insha Allah sida gaarka ah u dadaalay oo runtii aad ma taqaan waxa uu hadal xaftada lagu maamusi doono sidoo kale mas'uuliyiinta halkaasii ka hadlay waxa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland mudane Muqtar Maxamed Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Cabdirashid Ibraahim waxaana mas'uuliyiintani sheegeen way ugu badnaa runtii ah aad baan ugu faraxsanahay in kulli anigu hadii aan in yar halkaaga sheego waxaan ahaa mas'uulkii shirkadan Sunpower liis ka sii kolay shirkadda Sunpower intaan arkayo waa shirkadda in aliftay ama keentay si iskeeda nidaamkan cusub ee la yiraahdo solar system ka runtii sharaf weyn oo taamantay munaasabadan ballaaran ee quruxda iyo shacniga runtii ka muuqday inaan kala soo qayb galno ee ay qurxiyeen shaqaalaha shirkadda Sunpower ee sida u faraha badan leh macnaheeduna ay tahay caawa in intaas oo qoys oo halka fadhida oo qoys waliba uu ka kooban yahay ugu yaraan 6 qof todoba qof waliba la isku sii xirin yahay in shirkadda dhaqaalaha ay shaqaalaha siisa u gaaro waa farxad runtii weyn aad iyo aad baan runtii ku faraxsanahay waana hambalyeynaa Sunpower iyo dhammaan saamilada shirkadda Sunpower luhuba inay bartaan xeerarka dalka u yaalay dhinaca shaqada iyo shaqaalaha inuu qof waliba yaqaano xeerka shaqaalaha rayidka ay waxa uu shaqaalaha farayo iyo wuxuu loo shaqeeyaa farayaha deeleeda ugu dambeyntii waxa halkaasii ka hadlay oo munaasabadan soo gabagabeeyay gudoomiyaha commissionka macdanta iyo tamarta Soomaaliland mudane Axmed Faarax Cadare oo halkaas uga hambaliyay shaqaale weynaha shirkadda dadka waxa jira wax la yiraahdo aqli iyo cilmi cilmigu aqliga fiican baa marka hore uu asal ah aqli kasto oo fiican hadii uu qofku dadaalo wax kasta waa gaaray ninkii dadaalaya Xaji Cabaas waa gaaray loo oran jiray marka cilmigu wuxuu taraa aqliga fiican waxa halka sa dad fara badan oo aqoon leh oo aan diin soo dhaami karin de because cilmigu wuu bartay laakiin aqligii uu ku firin lahaa ayaa ka maqan Yasir Cabdillaah Yasrashka Televishinka Saab Hargeysa
هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اودن $7 او كليا هذا سياد غشبته اديك كافيه فضلاً قراع حدق سديد ابر سديد افرجيس اما حدق لبا ابر لبا تيو تيو وتلسوم